ka booliska Soomaaliland ayaa ka warbixiyay khasaarihii ka dhashay subaxdii ka dhacay gobolada Soomaaliland gaar ahaan gobolada Muurada Jeex, Togdheer iyo Sanaag. Waxay ciidanka booliska Soomaaliland sheegay in subaxdaasi ay ku dhinteen 3 qof. Waxa kale oo ciidanka sheegay in 26 askari oo ka tirsan ciidanka booliska Soomaaliland ay ku dhaawacmeen subaxdaasi. Hoggaanka howlgelinta ciidanka booliska Soomaaliland sareeyay guuto Ibraahim Cabdi Haaji ayaa ka warbixinaya khasaarahaasi. Waxaan halkan maanta shirka jaraa'id ku qabanaynaa inaan ka warrarno nidaam darradii ka dhacday barnaamijkii loo ogolaaday ama dowladdu u ogolaatay inay sameeyaan labada xisbi ee mucaaradka, xisbiga Wadani iyo xisbiga Ucid. Sida ummaduba ogtahay, dowladdu waxay u ogolaatay oo ku caddayd digreetadii wasiirka arrimuhu guduhu soo saaray in labada xisbi mucaarad barnaamij ku sameeyaan maanta oo khamiisa bisha 12-keeda xafiisyadooda lixda magaalo madaxa ee lixda gobol ee waaweyn dalka Jamhuuriyadda Soomaaliland. Ciidanka booliisku iyadoo waajibaadkiisa shaqo yihiin ilaalinta nabadgelyada iyo socodsiinta shuruucda, wuxuu diyaar garoobay inuu ilaaliyo barnaamijka salmiga ah ee loo ogolaaday labada xisbi inay saako khamiisa sameeyaan. Sida ummaddu ogtahay, xalaytaba waxay ku dhawaaqeen inaanay taa ogolo inay meelo kale oo meelihii loo cayimay aan ahayn inay ku qabsanayaan. Idaacaday ka sheegeen saako la tiibay rumeeyeen oo meelo kala duwan magaalooyinka Hargeysa, Burco, Ergaabo, mid walba intaasoo meelood oo kala duwan oo aan ahayn halkii meele loo ogolaaday bay ka bilaabeen barnaamij iyo dagaal. Booliiskii hareeraha ka raacayay nabadgelyadooda ilaalinayay dagaal bay ku qaadeen dadkii mudahoraadka sameynayay, iyagoo sita qaarkood hub qoryo oo xabad isticmaalaya, qaar sitaan waraf, qaar sitaan seefo bured. Wixii hor joogsaday ciidanka yiraahdo halkaa ka bayra oo halkii laydinku tala galay barnaamijka salmiga ka qabsada, dagaal bay kala hor imanayeen. Sharci darrada ballaaran ee ku xadgudubka ku ah nidaamkii loogu tala galay ama nidaamkii loo fasaxay waxay keentay dhibaatadaasu inay dhaawacaan isu geyn ciidan booliis oo 26 saddexda magaalo ee Hargeysa, Burco iyo Cerigaabo. Hargeysa 22 askari baa la dhaawacay oo dhakhtarka yaal, Burcana 29, Cerigaabana 11 askari. Isu geyn waa 26. Waxaa kaloo yala dhaawacmay oo dagaalkoodaasu dhaawac keenay Hargeysa 12 shiciba, Burcana 6 shiciba, Cerigaabo shicib kuma dhaawacmin. Nasiib darradu waxay tahay oo jira inaan halkan ka sheego inay jirto dhimasho 2 shiciba. Maya waa 3 shiciba, 2 Hargeysa ku dhintay. Waxaan leeyahay mid Cerigaabo ku dhintay, Burco ma sheegin, mid Cerigaabo ku dhintay iyo 2 Hargeysa ku dhintay, dhimashaduna waa 3-daas. Waxyeelada intaa leeg ee dhacday waa dagaal iyo shaqaysi hortaag lagu sameeyay ciidanka ayay ka timi oo ku dhacday. Ciidankuna arrinka wuxuu ka diyaariyey galdacwadeedyo ilaa 100 qof baa u xiran oo dembiyada galay. 100 qof riboodhadoodii maxkamadaha iyo xeeraalinta ciidanku waa u gudbiyey, mas-uuliyadoodana waxay yeelan doonaa: 1. Mas-uuliyiinta labada xisbi ee iyagu nidaamkii salmiga ee loogu talagalay waxaan ahayn ku kacay ee Hargeysa 12 meelood ciidan isugu soo ururiyey dagaalamayo dada oo aan ogolayn
barnaamijii salmiga ah ee la sheegay rabsho kale u socda burcayntaas oo goobood ka bilaabay dhowr goobood erigaabo dhowr goobood ka bilaabay wixii dhimasho iyo dhaawac iyo khasaare yimi khasaaraha jiray iyaguna ama baabuur ha ahaato ama guryo ha ahaato mas-uuliyiinta labada xisbi bay dusha ka saaran tahay waxay kaloo dusha ka saaran tahay nin kasta wixii kaga caddaada boqolkaa qof ee loo soo xidhay dembiyada markaan intaa ka gudbo waxaan mudahoraadka ama dagaalka magaalada la yidhaahdo mudahoraad waxaasuu keenaa saaka xaafadaha laga mudahoraadayay ee dagaalkaasu ka dhacay iskuulladoodii way xidhnaayeen cisbitaalladoodii way xidhnaayeen meheradahoodii ganacsi way xidhnaayeen dhammaan imkaaniyaadkii ama wixii bini aadanku ku dhaqmayo dhammi way xidhnaayeen halka meelaha aan mudahoraad ka jirin ee caasimada aynu joogno ay mashaariici ka socoto iskuullo ka socdeenoo nidaam caafimaad ka socdo nidaam waxbarasho nidaam ganacsi bal labadaa isu eg taasoo kale ay leedahay waxaan ummadda uga digaynaa nin dallihi inaanu barakicin oo saakaba intaa dhacday tusaale fiican ama waayo aragnimay ugu filan ciddii wax garanaysa